munaasabadan sida ballaadhan la iskugu soo dubariday ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen arday tiro badan oo baratay culumta kala duwan ee ay bixisay jaamacadda Addis Ababa Medical University ee magaalada Hargeysa. Waxaana lagu qabtay hoolka ugu weyn hoteelka Mansoor, iyadoona ay ka qayb galeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga u ciday Injineer Faisal Cali Waraabe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Shirmaake Geele, wasiiro, waalidiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamuud Saxardiid Askar, madaxweynaha jaamacadda Addis Ababa Medical University, isaguna ka warbixiyay jaamacadda iyo dadaalka ay ugu jiraan kobcinta ardayga. waxaa halkan jaamacadda ka qalin jabinayaa 89 arday oo ah dufcaddii 7-aad ee jaamacaddan ka soo baxda. waxayna ka kooban yihiin 3 qaybood: qaybta loo yaqaano public healthka, nursery-ga iyo midwifery. runtiina jaamacaddan waxay qayb libaaxda kaga jirtaa waxbarashada ardayda dalka, iyadoo had iyo jeerba soo saarta arday tayo leh sida Aadamsoon. geestooda qaar ka mid a macalimiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Addis Ababa Medical University oo halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay yidhaahdeen, marka shaqo la'aan baa ka jirta, laakiin kow waxaan idinkula dardaarmayaa in aad Ilaahay darti u shaqaysaan oo aad bulshada bilaash ugu shaqaysaan. lababa waad ka helaysaan, aqoonna waa idin kordhi doontaa, CV-giinna ama background-kiinna ama taariikhdiinna waxqabadna way idin geli doontaa. oo qofka bilaashka ku shaqeeya ee naftiisa ku bixiya waxa weeyaan inuu bilaash umadda ugu shaqeeyo, xataa waxa u fududaataa in uu da'yartan quruxda badan iyo awooddan cusub waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. adduunyadu waxay isku dhaaftay waxa weeye ka faa'iidaysiga human resource-ka. haddii aynu garanno in taas oo arday oo dhallinyaro ah oo aqoonsita inaynu adeegsanno oo ka faa'iidaysanno, qarankeenna wuu qurux badan. madaxweyne xisbiga u ciday Injineer Faisal Cali Waraabe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Shirmaake Geele, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Khadar Axmed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday asxaabta siyaasadda oo goobtaasi ka hadlay waxay hambalyeeyeen ardaydani ka qalin jabisay caafimaadka qaybihiisa kala duwan, iyagoona ka marar kacay dadaalka ay jaamacadda Addis Ababa Medical University ay ugu jirto kor u qaadida aqoonta ardayda. waa idin farayaa oo idinku celcelinayaa. idinka ayaa dalkeena isbeddel ka samayn kara. idinka ayaa aqoontii soo bartay. idinka ayaa noqonaya madaxweyne bartay. waxaan jeclahay inaan idinka hambalyeeyo ajeefweyntiga aad gaadheen ee ahna waxbarateen oo aanay waxbarasho u ahayn aad caafimaad barateen. aad iyo aad baan idin salaamayaa. waxaan Ilaahay ka baryaa in cilmiga aad barateen uu ka dhigo cilmi anfaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna. aad iyo aad u mahadsantahay. tiina iyo agta ummadda oo dhanba ku weyn waa maalin runtii laydin muujiyey. maaha uun qalin jabina abaal badan inuu noloshiina galay. Soomaaliyana waxaad ku nooshihiin cid walba oo idin garab joogta abaal idin gashatay. qalin jabintu qofka qalbigiisa loogu talagalay inay taabato oo intuu dib u eegaa u arkay imse abaal baa soo galay inuu maanta halka. aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardayda 9 ka baxday maanta iyo waalidoodkood iyo macalimiintoodiba. ilaahay wuxuu joojiyey maanta idigoo dafcaddii 7-aad ka baxaya. maalintii la aasaasiyey waan joogay jaamacadda qoladii qalinka xadhigga ka furtaan ka mid ahaa magaatada ilaahay baan ugu magacaabay subxaana wa tacaala. waxaan leeyahay arday 7-ka maanta waxaynu u baahanahay inaynu dulqaad kaga baxno, waxaynu u baahanahay inaynu adkaysi kaga baxno. haddaanad walaalkaaga boorame iyo kalaascaano iyo ka bartamaha aanad isku mid u arag wallaahi inaad hor. gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa Medical University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland, iyadoona xidhiir dhala leh jaamacado caalamiya oo ay ka mid tahay jaamacadda Chima University ee ku taala dalka Ethiopia. waa Idruus Cabdillaahi Ismaaciil Bershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.